inaan hortiinna soo istaagno annagoo adeegyadii bulshadu ay u baahneed mid ka mid ah geeddi socodkii dheeraay ee loogu jiray hanashadooda la wareegnay. Waxaad ogtihiin in geeddi socod dheer loogu jiro siyaasadda dowladda Soomaaliyana ay tahay in adeegyada bulshada loo dhaweeyo dadka oo si hoose loogu soo daadejiyo. Adeegyada bulshada xagga maamulkoodu marka uu yimaado heer hoose oo heer gobol ah, kadibna uu soo dhaadhaco heer degmo, waxaa suuragal noo noqonaya inaan si dhab ah u taabanno baahida bulshadeennu ay qabaan. Haddii ay ahaan lahayd xagga tacliinta ama waxbarashada, iyo haddii ay ahaan lahayd xagga caafimaadka iyo qaybaha kale ee bulshadu u baahan tahayba. Waxaad ogtihiin walaalayaal, geeddi socod dheer ee lagu soo jiray ilaa haddana lagu jiro, taasoo ah gobolka Banaadir bulshada ku nool inay maamul hoosaadkooda ay kala wareegaan dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasadda dowladda hadda jirta ayaa horseed u ah suuragelinta arrintaas, maxaa yeelay dadaallada la wado ama anigu aan wado iyo maamulka ila shaqeeya, ama wasiirkooda ha wado iyo maamulka la shaqeeya, waa siyaasad ka turjumaysa dowladda Soomaaliya. Waa siyaasad la doonayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo bulshooyinka kale ee dalka Soomaaliyaba in adeegyada bulshada gacantooda la geliyo. Sida adeegyada bulshada in gacanta bulshada la soo geliyo dadaalkeedu u muuqdo ayaa sidoo kale waxa socda dadaallo kale oo hadda xildhibaan maad salaad uu ka dhawaajiyey, oo ah maamulka xagga siyaasadda in lagu soo wareejiyo dadka gobolka Banaadir sida gobollada kaleba ay u awoodeen inay maamuladooda ayagu soo doortaan. Sidaa darteed walaalayaal, dadaalladaas socda ayay qayb ka tahay midaan hadda aad maantay xaadirka u tihiin. Runtii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu labada gole ee baarlamaanka ka codsaday inay mataladii siyaasadda gobolka Banaadir ay ansixiyaan, ayagoo ku mahadsan ayay cod aqlabiyada ku aqbaleen golaha shacabka Soomaaliya. Waad la socotiin maantay waxaa noogu xigi doona midan hadda munaasabadda saxiixa madaxweynaha oo aan rajaynayo iyadana inay mar dhow dhici doonto oo uu ku saxiixayo go'aankii golaha shacabka ee uu ugu codeeyey 13-ka senator ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabad kale oo sidan oo kale u dhacda, oo waxbarashada anirada caafimaadka lagala soo wareegayo heer federaal, aanu kula soo wareegayno heer gobol. Marka aan la soo wareegno
arrimaha waxbarashada waa la wareegnay, arrimaha caafimaadka waa la wareegaynaa. Sidaan idin sheegaynaba ama aan idin sheegaynaba, sidoo kale mataladiina siyaasadeed ayaan kala soo wareegaynaa dowladda federaalka ah, si bulshada halkan joogta iyo kuwa lamidka ah ee ayaan u suuragelin inay halkan yimaadaan ay u soo doortaan madaxdooda. Haddii aad madaxdiina doorataan oo shacabka gobolka Banaadir uu awoodi karo inuu u codeeyo qofka siyaasadda u hoggaaminaya, uu awoodi karo qofka waxbarashada u hoggaaminaya inuu doorto, uu awoodi karo qofka caafimaadka u hoggaaminaya inuu doorto, annagu uma baahnin inaan madax sii ahaano oo hortiin aan sii taagnaano. Waxaa nagu filan qanaac ahaan in bulshadii Banaadir oo hoggaankooda dooranaysa aan gacanta u soo gelinay. Intaasaa nagu filan. Halkaas ayaa loo socdaa geedi socodku. Waa sidaas. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa, anigoo rajaynaya wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhuba inay faahfaahin doonaan, waxbarashada aan maanta la wareegnay waxay noqonaysaa biidnillaahi alkariim waxbarasho aan ardayda lacag looga qaadin. Meesha aan u socono waa halkaas. Waxaa sidoo kale aan wax ka bedeli doonaa haddii aan leedmo tayada waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada way joogaan maantay, waxay noo sheegeen 64% inay ardadii gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanka sanadkii la soo dhaaf. Kan hadda waa dhiman yahay, waa soo socdaa. Taasi marka waxay ka turjumaysaa tayada waxbarashadu sida aysan u dhammaystirnayn. Waxyaabaha nagu dhaliyay inaan ku dhiirano ayay ka mid tahay taas. Sidoo kale waxay wasaaradda waxbarashadu noo sheegeen iyo tacliinta sare tirakoob ama statistics la sameeyey inay ku ogaadeen da'da waxbarashada gaartay ee gobolka Banaadir caruurtiisa 12 keliya boqolkiiba inay iskuul aadaan. Haddii 12 ay iskuul aadeen boqolkiiba, meeqaa guriga kuu joogta? Bal adigu way isweydii. Waxaa guriga jooga 88 aa waxna akhrin waxna qorin. Bulsho 88 boqolkiiba ay jaahilin yihiin ma la horumarin karaa? Su-aashaas lama maqlo miya? Bulshadaas ma la horumarin karaa? 88% ayaa waxba akhrin waxna qorin. Arrintaas waxaa noo soo baxda maya, dadaal kasta oo la sameeyo waxa adkaanaysa bulshadaas inay horumarto. Sidaa darteed ayaan ku dhabar adaygnay kuna dhiirannay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Halkaas waxaa ka baxaya cunuga inuusan aadin iskuul. Sababtoo ah waa garanaynaa sababta aan iskuulka loo aadin oo caa'ilaadka ama qoysasku ma awoodaan inay ciyaalka quudiyaan waxbarashadana ay ka bixiyaan. Marka quudintii ayay la daala dhacayaan, cunug ama labo ayaa iskuulka loo diray, sideedii kale gurigay joogtaa. Taasaa marka ku tusinaysa sababta aan iskuulka loogu dirin ciyaalka. Haddii laakiin waxbarashadu ay bilaash tahay,
aan lacag laga rabin waxaan aaminsannahay caruur badan oo lacag la'aan aan iskuul u aadeen inay iskuulka imaan doonaan iskuulkuna wuxuu noqon doonaa mid tayo leh maxaa yeelay iskuulladii nambar badan ma aadin sida aan idin sheegnay nambarka aadana tayo waxbarasho ama tayo aqooneed ma soo helin iskuulkuu tagaa waa baasaa iskuulkuu tagaa waa baasaa adinku ma aragteen muddooyinkan dambe arday dhacday oo la soo dhejiyey ma arday ma waxay ka dhigan tahay inay ardada dhan ay taf wada yihiin miyay ka dhigan tahay kama dhigna ee macnaheedu waxay tahay lacagaan ka helayaa asaguna ha baasu ha gudbo marka taasi marka waxay keentay boqolkiiba lixdan iyo afar inay baasi waayaan oo ay dhacday marka mas-uuliyadda nasaararu nasiin mayso inaan sidaas ku fiirsanno waxaan ku dhiirannay marka markaan aragnay tirada yar ee iskuulka aada iyo tayada aada u yar ee kuwa iskuulka aaday ka soo hartay inaan annagu xaqiijinno tayada waxbarashada isla markaas aan xaqiijinno cunugu intuu guriga aada joogi lahaa inuu iskuulka aado sidaas ayaa ujeeddadu tahay madaxda iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta walaalayaal waxaan doonayaa qofka awoodi kara inuu wax tabaruca bixiyo inuu gacan ka geysto waxbarashada ardayda soomaaliyeed ku nool gobolka banaadir taas macnaheedu waxay tahay haddii ciyaalka xaafadda jooga bixin karto waxbarashada laakiin inta kale ayaa waxbarashada ka bixin karin bii'ada cunugaagu uu ku nool yahay waa bii'a aan waxba baran waayo waa kuwa la ciyaarayay oo la baashaalayo asiga isku bii'aa isku da'ahayeen sidaa darteed waxay ku yeelanayaan saamayn ba'an oo gaarsiinaysa inuu isagu noqdo iyagoo kale sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd inaad markaad cunugaaga ku filnaato kan walaalkaa ah ee kula darisa ee aan ku filnayn inaad ka bixisid si taas loo gaaro ayaa maamulka gobolka banaadir wuxuu qorshaynayaa waxbarashada inuu bilaash ka dhigo laakiin midka aan bixin karin lacagtiisii macalinka waxaa laga soo qaadayaa midka bixin kara qorshaha sida lagu wado waa sidaas waxaan doonaynaa marka dareenkaas iyo aragtidaas inaad nala fahamtaan soona dhaweysaan nagalana shaqaysaan wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh